waxaan leeyahay qodobadii ka soo baxay shirkan beelweynta garxajis ee dal wanaaji siday u dhan yihiin waxaan ugu qaadanay sidaa ay u soo jeediyeen baan ugu qaadanay waa ka xunahay waxa uu samaynayo fartaanu dhexda ka qariinay khalad weeye khaladka uu ku jiro tala wadaaga iyo isu tanaasilka iyo wax kala qaadashada iyo ismaqalka iyo isu guuraynta intii aynu ku soo caanamaalaynu lahaynba dowladdaa jirta intaba way ka tallaabsan kuwa la shaqaynayaana way ka tallaabsadeen isaguna wuu ka tallaabsaday tala aan laga fiirsan oo murtiyaysnayn oo loo dhammayn oo cidna la dhegaysan oo digtaytarnimo ah oo aynaan hore warag baa golahaasu gaadhay saleebaan maxamuud aadan iyo guddidii sanac waa ceebaynayaa waa ka soo horjeednaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah amaa bacad shirgudoonka beesha garxajis shirgudoonka beesha garxajis saldaanka guud salaadiinta kale dhammaan salaadiinta guud waxgaradka dhallinyarada waayeelka kale nin garboodka ee beesha garxajis ee shirkan qabtay waa uga mahadnaqaynaa shir waqtigeedii jooga oo ishintiisii jooga oo soomaalilan u baahan tahay baa qabateen aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dadka kale ee aan ka mid ahay ee beelaha soomaalilan ee meel kasta ka yimi iyagana waa u mahadnaqaya waxaan leeyahay waqtiga soomaalilan joogto qof wal oo jira waa garanayay oo waxgarada rag iyo dumar waa garanayay adayga waqtigu leeyahay ee siyaasaddu leedahay waxaan leeyahay intaanan ka bixin suldaankii shalay geeriyooday suldaan axmed xaaji xuseen afyare waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo shirka iyo beesha soomaalilan oo dhan ee uu ka baxay waxaan u dirayaa tacsi waxaan leeyahay ilaahay naxariistii janna ha siiyo jamaceennaana ha ugu naxariisto waxaan iyadana tacsi u dirayaa habeen saddexaad shil ka dhacay degmada darar weyne nin lagu dilay oo ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ka dhinteena naxariista janaal ha siiyo kuwa ku dhaawacanana ilaahay ha ka kiciyo ha u booga dhayo dadkana waxaan ku waaninayaa ciddii wax qabtaa ha isxakamayso nabadgelyadana ha adkayso ayaan iyana ku guubaaminaya waxaan leeyahay qodobadii ka soo baxay shirkan beelweynta garxajis ee dal wanaaji siday u dhan yihiin waxaan ugu qaadanay sidaa ay u soo jeediyeen baan ugu qaadanay duuduu baanu ku liqnay waxaan markhaati ka ahay waxgaradka soomaalilan salaadiinta soomaalilan culimmada soomaalilan ganacsatada soomaalilan shirgudoonka golayaasha weliba golaha baarlamaanka waxaan markhaati ka ahay in intaba madaxweynuhu ganafka ku dhuftay oo u soo fadhiisan waayey oo ay taladiisa uu ka goostay baan markhaati ka ahay sidaa darteed waqtigaa adag ee dhacay waxaan leeyahay waa aayidsannahay mar labaad iyo mar saddexaad beesha habar jeclo oo halka ka rag ka hadlay oo beesha aanu walaalaha nahay ee awalay sheegeen oo ay sheegeen inaanu ahayn tala wadaag waqtigii muuse biixin la saaraayey waxaan leeyahay waanu idin eegaynay oo idinkama eegayn hadal qulaahe inaan xadhig ku xidhaan baanu idinka eegaynay waa ka xunahay waxa uu samaynaayo fartaanu dhexda ka qariinay khalad weeye khaladka uu ku jiro
وكي سومالي لان يسوچو چويدو حدي سومالي لان تلوداغ يي يسو تناسلكا يي وخ كلا قادشدا يي اسمقلكا يي يسو غورينتا انتي اينو كوسو عانا مالينو لهين بدولدا جيرتا انت بو كتلابس كو لا شقينا يانا وي كتلابسدين استغنا و كتلابسداي قوانكي لوغو كرديي موسى بيخي ee Suleyman Maxamuud Aadan iyo gudidiisu golihiisu u kordhiyay ee labada sano aha iyo tii ay ku kororsadeena waa ka soo horjeedna waan ceebaynayaan waan ceebaynaya taa aan laga fiirsan oo murtiyeysnayn oo loo dhamayn oo cidna la dhageysan oo dictatorship ah oo aynaan horo warag ba golaha su gaaray Suleyman Maxamuud Aadan iyo gudidiisa waa ceebaynaya waa ka soo horjeedna waxaan idin leeyahay hadaanu idinri waa sax baa tihiin hadaanu idinri go'aamadaanu idin ku raacna hadaanu idin garab taaganahay dulqaadkii iyo raganimadii iyo waayelnimadii iyo taladii aakhirana u lahaydeen laydu ku yiqiinay ba qaadanaysan mar walba waxaan leeyahay dadka daafaha caalamka jooga ee araysan ee beesha garxajis ee rag iyo dumar bale go'aanka waanu qaadanay idinkuna nala taageera oo go'aanka shirka taageera taas aan ku soo gaabinayaa wabillahi tawfiiq